مناسبة بلاران ولو قد أفوري حفيز كحرون تقرب كدلين يرادة هير قرين حسب كلمية أيان لغو قبطي مقالة هير قيسا وحنا مناسبة داسي كسو قيب قلي قدومي أحسب كلمية موسى بيحي عبدي أحنا مرشح مدح ويني قدومي كوحيقين كوسيرو دلين يرو هوين يمر تشرف كلو آدو تربادان وقورين تيوح هالكاسي كحدلي قدومي هقرب كدلين يرتة أحسب كلمية مستر بكيلي إيا سيدا وكالة شامع شبيل وكمي سراكيشة سرسرة أحسب كلمية وحنا هذا اللذو دي كمي دها dalay aad wax loo tiriyay inayhiin nimanka ugu aktiibsan ee ummadda u shaqeeya waxaanu fureynaa inayhiin kuwa doorashada lagu helay ayaga waxaanu fureynaa kuwa habeen iyo maalin soo jeediyay shaqeynayaana inayaga yihiin mar hadday iyaga yihiin allahu akbar intaan anigu ugu yara hawdayaasha cabdiraxuu ku sirka mid yahay waxa laga rabaa inay iyagu daba taagnaadaan yuhuunta ay ku shaqeynayaan anigu waxaan ka mid ahay hawdayaasha noocaas ee yuhuunta raadiya waxaan ka ku keenay waxa kale leh meel ku qorabeenayaan waa waxaan ka keenay odayaal isu jiro gudaha fadhiya oo anigu aan mas'uul ka ahay jabaldi ama raggii asal hogaaminayay ama raggii dagaalamayay balse weladooda dab yar jalleeca oo wada arkaysaa intay laalaagii inay da'doodu tahay maalinta u baneenee dalkaas maxamed siyaad barnaaysto inay xuquuqa ka tuuraan waxay iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada